بسم الله الرحمن الرحيم. أنا وحناي عبد القادر محمود جامع وكما حدير دقعد أنا وحنا من سوماليا سيدي أنا وقتجي لحدني شنتي عشان يصدح ديوان كوسون ودي هالكان حق اللي يقول لي هيدو أسحان إيو ما هين أما شغل دون ما أنا هين أو شغل وناكسن أو وين بين هين كلها دولكي أن شوي وحوي واجب بيهيد حق اللي يقولها أبوها إن عندي أسوان نقضه أو أن أجده حق اللي يقولها ساس بان ولي شوي إلهي بان محله عافيماد بان إيان ود بان كو هيستا إيو أنا وحتره دولكيجي يا دتكيجي waxaan qaban karno qabanaya hospitalka wuxuu u qaybsanaa laba face page face-kii hore oo ahaa meel dadka lagu fiiriyo oo lagu visitareeyo iyo laboratory iyo ultrasound iyo waxyaalahaas dadka marka ugu horeysa lagu qaabilo oo wax lagu visitareeyo then waxaan gartay in ay habboon tahay in meel dadkii lagu xanaaneeyo oo wax loogu qabto oo complete ah oo in la suubiyo markaas weeye markaan hospitalka aanu dhisnayntiisii karin dhismadiisa iyo horumarkiisana mid lama ahay maalinta ka dambaysa waxaanu ku daraa intii ay tabartayadu tahay hadda waad garanaysay meel ayan skill jirin meeluusan skill jirin waxaa loo baahan yahay waxaan xasuustaa waagaa aan anigu wax baranahayay oo bannaanka jiray wareegayga iyo waxbarashadayda aan maalin kastoo aan doonahayo inaan kororsado dadka waxay la yaabaan dhagacadda wax kasta waa suubiyaa waa ugu soo talagalay marka waxaan garanahayay adduunka cusbitaal kasto wuxuu leeyahay dakhtariin nooc kasta ah oo speciality kasta leh marka haddii kaysaska qaarkood la suubinahayo waxaad arkaysaa case 3-4 tiim ama 2 tiim ay ka wada shaqaynahayaan mima dhinaciisa ka shaqaynahayo marka halkan ma jiro dhibaatadan haysato ugu weyn waxaa weeye skill la'aanta profession la'aanta yani dad yani aqoon tii kala qaybsanayd oo mataqaana adduunka lagu jaqaan aan jirinin marka waxaad khasab ku noqonaysaa haddii for example anigu aan calool furo oo haweeney aan buro ka raadinhayo ama buro aan ka daaweynay aan waxyaalo kale ku arko ama kansar aad ku aragtid waa inaad geli ka dhah ilaa nin kale oo aad u wacdido oo gacan kugu siinaya ma jire saas darteed anigu inaan isku soo diyaariyey Soomaaliya u socotaa halkaba joogaysid oo aad ninkan u wacanaysid waa inaad khibradeedii leedahay inaad wax kasto oo aad meeshaas ku aragtid wixii aad ka qaban kadib aad ka qabataa marka Soomaaliya waxa ugu weyn oo dhibaatada ugu weyn oo maanta jiro waxa skill la'aanta waa mid ugu weyn taasuna waxa weey mid igu khasabtay at the end inaan university abuuro si aan kii aan wax baro aan legitimation u siiyo u sharciyeeyo oo ay ninku oo certificate la siin karo inuu yahay waxaas ilaa university baa bixin kara meel wax lagu bartaa bixin kara walaal Soomaaliya sidii adduunka oo dhan uga jiro jirooyinka adduunka ka jiro dhan baa jira hadda waxaa soo badanaya aan Soomaaliya ku aan aqoon jirin waxa weeye jirooyinkan aan daawada lahayn la yiraahdo laakiin hadda saas ayaan ahayn tumorka kansarka yaa soo badanaya walaal waxa soo badanaya midka caruurta iyo dhiigga ku dhaca yaa soo badanaya leukemia marka waxa badanaya kansarka mataqaana haweenka yaa soo badanaya minka ku dhacaya afkiisa ku dhaca naasaha ku dhaca intaas oo dhan baa soo badanaysa walaalow waxaan malaynayaa marka ugu horeysa anagu waxaan nahay dhul hadde ku nool dhaqan bedelmay saad u ogtihiin cuntada way khaldan tahay aynu cuno
environmentgeenu waa khaldan yahay oo dhibaatooyin badan baa ka jira oo lama dhowro cuntada aanu cunno saan u karsano iyo sida ay cuntada nooceeda aan cunno waa wada khaldan yihiin OGM genetically modified weeye waxaana loo keenay annaga ama wax dhacay oo sanooyin meel iska silos inta ku jiray la soo qaaday dukaamada goortay waxaa lagu yiri Dubai iyo goortay ka dhacaan goortay la qaaday in la soo gubo Soomaali baa la wareegtaa obviously mataqaana waxaas oo dhan dhibaatada ay leedahay waxyaalaha kale oo jira waxa Soomaalidu caloosha iyo kulligooda ka wada jiran yihiin maxaa keenay labada duleel afka iyo dabada inta u dhaxaysa Soomaalidu waa ku wada jiran kulligooda dhaade maxaa keenay daawada la siinayo la iska qaadanayo continuously mataqaana waa problem kale khalad kale oo weyn oo jira mataqaana controlka dadkaanu haddii la yiraahdo for example adduunka ninku 40 iyo 45 hadduu gaaro dadku hadday gaaraan oo caloosha iyo problem ka jiraan waxaa la suubiyaa dhiig baa xaarkiisa laga raadiyaa ma ahan dhiig muuqda waxaa laga raadiyaa microscope mid microscope goorta lagu fiiriyo laga arkay occulta aan la arkin weeye occulta goorta anagoo problemkii u jeednayeen Soomaalidu ay marka qaarkood anagu waa keenay hadda for example endoscopy qalabkii lagu fiirinayo gudaha lunta ilaa xiidmaha iyo kulligooda caloosha iyo kulligooda fiirinay waa dhib badan tahay si looga goortay banaanka tagaan wixii rabaa lagu suubiyaa markii halkii joogaanna ma suurtooda inaad wixii u baahnayeen ay qaataan oo suubiyaan waxaan ka sheegayaa dad aan xataa naas ahayn iyo yimaadaan dhulkaan oo waxay yiraahdaan jira kasta anaga daaweyna waad aragteen nin imaan jiray halkaan oo Kenyaan ah Soomaali Kenyaan oo fiirada loo gali jiray banaanka lagu horjeeday dadka lagu horeyn jiray oo wuxuu wataa mata laptop wataa oo laptopki qofkii wuxuu leeyahay waxa weeye waa scan baan ku leeyahay ku saaraya ku leeyahay scan goortan arkay qofka soo taagan halka iyadoo jalbaabkeedii qabta oo inta u liiba waa program la soo galiyo caruurta ku ciyaaraan halkaas markaas u saaraya mataqaana mouse-ka u saaraya waxaasoo kale dawladda waxba ka qaban mayso dad wax ka qabanaya ma jiraan saasaa loogu ordahaya kaas meeqaad nin maartay ku dhahaya kaas waa mid ku dhahaya nabura ku jilom mutanta Kenya yaala yaan ku gelinaya asaga kaas oo nuugayo kaas oo saaraya mutanta ku gelin 300 buu jooga miyaad aragteen ninku nin dhahaya na ilmaha ka dilma baalbacalo minkaaga ku jira oo ilmaha ka cuno ka dilaya ana ka soo saaraya waan ku tusaya kuleeyahay muxuu soo binayaa waxa weeye jiir yara oo inta la kariyay haragii laga siibay oo dabadii laga jaray iyo inta prostaglandin midda lagu fooliyo haweenka inta siiya subaxii galabtii soo noo iyadoo aad ku hayso xanuun miro foolanaysa oo maanta gacantu gelinaya geedkiisa jirkiisa iyo meesha yaalo soo qaadariya beego dhexda waa siya ana indhahay ku arkay